roobab la xadlay oo maalmihii la soo dhaafay si weyn uga da'ayay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay bridge-ka weyn ee magaalada Hargeysa intii aanu halkan ku sugnay waxa kormeer ku yimid madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee bridge-ka weyn ee magaalada Hargeysa intaasii kadib qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan halkan oo la hadlay telefishinka Star ayaa sheegay inta waxaan noo sharaf madaxweynihii oo sharaf leh halkan inuu maanta yimid bridge-kii horta bridge-ku dayacay bridge-kana waxa la doonayaa deyn wax laga qabto ina waa halboolihii magaalada oo caasimadda bartii waxa uu dadku shacabku soo maray weeyaan marka maanta anaga waxaan ugu maanta madaxweynihii maanta halkan bridge-ka OSTCM maanta waa noo sharaf dadkana waxaan ugu baraarujinayaa inay gacmo jirba wax ku wada qabtaan waxaan halkan in badan baan ugu joogay waxaan ku muddo dheer waxa weeye bridge-kan oo dayacnaan badan baa ka muuqata waxa weeye ma garanaysaa ayaan ugu 12 sano ayaan halkan ku noolaa maxay ahayd bridge-ka dawladda bilowday inay kaabada dhinaca xitaa koonfurta ay bilowdo ay dhisto ayay markii hore bilaabeen kadibna intay qodeen ay soo saareen maaratay birihii hayay bridge-ka ayay iskaga tageen waxa weeye dadad kuwan ka badan baa soo mari kara marka waxaan dawladda ka codsanaynaa iyo maxay haydeen magnaan samaamulka iyo madaxweynaha iyo maxay haydeen dawladda hoosaba ee cidii ku shaqale inay si degdeg ah maareeyaan bridge-ka oo halboolihii magaalada inay si degdeg ah wax uga qabtaan dadad kuwan ka badan oo ku xoog badan ayaa soo mari jiray birigii hore magnaan saay labada daamad la soo mari jirin baa la yiraahdo qaar ka badan baa la soo arkay marka qaar ka dambeeyaana way soo mari karaan de khatarteeda leedahay ummada maxay haydeen waxa weeye albaad baadiyo oo bridge ka la dhiso in wareegii sidan ugu wareegsanaayay sabad ahaay oo kale ayay ka burburisay marka inay tu kale ku dhijiyaan bay doonayaan oo way iskaga tageen ma garatay marka waxa weeye in sida ugu dhaqsa badan looga hawlgalo xariir ka saar telefishinka Star Hargeysa hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group